bara sabka gobolka Sanaaga injineer Ahmed Osman Hassan iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaaga ayaa waxay kormeer shaqo loogu kurgalay xaaladda dad iyo dunyo ku tagen xeebaha durugsan iyo buuraleeda gobolka Sanaaga mas'uuliyiintan oo hoggaaminaya bara sabka gobolka Sanaaga ayaa deegaanada ay gaareen waxa kamid ahaa deegaanada Rugay Qorshiida Karin iyo deegaanada kale dadka deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyay mas'uuliyiinta waxayna u sheegayeen baahiyaha ay tabayaan deegaan ahaan gudoomiye gobol waxaan kugu soo dhaweeyaynaa tuulada Rugay oo hoos timaada degmada Mayd waan ku soo dhaweeyna tuulada wax leedahay Rugay wixii baahida aasaasiga qoraal ahaan ayaan idin ku dhiibaya dhankooda gudoomiyaha gobolka Sanaaga iyo mas'uuliyiinta ku helinaysa socdaalkiisa ayaa jawaab ka siinaya dadka deegaankaasi wixii baahiya ee lagama maarmaana wax garadka deegaanka waxaan kugu dardaarmayaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo wadada tabca la dhammaan gacmaha laysu qabsado ka ceeri gaabo jooga iyo ka meel jooga inay gacmaha isu qabsadaan wadadaas sida looga shaqeyn lahaa waad ka sheegayseen taariikhda ay leedahay maxaan ku dhahday in Rugay waxa loo baahan yahay oo idinkana la idinku dardaaraya daayarta inaad waxbartaan iskuullada inaad geysaan caruurta waxbarato caruurtu markay waxbarasho keenaan deegaanka ay ka soo jeedaan hadhow waxbay ka bedelayaan hana laga fogaado waxyaabaha kale qoqobka keenaya laga fogaado mushkilad baa inta badan jirto reer walba hoos bay isku sii fiirsada horumar baynu ku ballami doonaa insha Allah iyo in jidkaasi aynu si wada jir uga shaqeysano waa mustaqbalkeenni wadakada iyo gobolkeenni wixii isku xidhaya ama Soomaaliland kale inagu xidhay waa jidkaa wey oo cid isku mid ah looga shaqeeyo fariimo badan baa nafarteen warkii aan nafarteen waan u geynay maanta gudoomiyihii waa joogaa wixii tala bixina wixii wara wixii wax kasta waxa weeyaa uu idin joogaa waxaan u baahanahay in saldhigna nala siiyo in dawladdu nala joogto oo wixii dambaaba dee qabata oo aad arkaysa anaga aadu nama soo gaadhan nabadgelyaduna nama soo gaadho nabadgelyada dhexdeeda aanu ka samayna Soomaaliland maanta dawlad xoog la tahay iyadoo wax walba baahi tiri karta iyadoo dalkeeda hanan karta iyadoo dadkeeda hanan karta waxaanu leenahay deyaanaan u oomanaan abni yar oo noo adeega oo waayeelka taageera waxaan leeyahay dadka reer Cirshiida muddo fara badan wax nimcooyinka Ilaahay bixiyo kuwii ugu wacnaaba Ilaahay idinku deeqay oo aan tacabid ku gelin ee deegaankiinii laga helay waxaa laydinka fadhiyaa wixii aad ku qabateen haddii aad salig buluustii dhisteen lagu wareejiya haddaa gaarigii ambalaaska ahaa ee umulasadiina ama caruurtiina xanuunsata lagu qaadi lahaa lagu wareejiya haddii aad gaarigii buluuska loogu shaqeyn lahaa haysaan oo leedihiin annagaa sii qabano dahabkii baanu ka yiminay nagu wareejiya haddii aad leedihiin horumarkii deegaankan baanu lacagtii wax kaga qabanay nagu wareejiya maanta laydinkama fadhiyo idinkoo dadaa junubiya keena waxa lacagtii dahabka waxaanu siisanay itoobiyaanu dib ugu celino qaad baanu ka siisanay maantana annaga afaran mar isla taagan wax u baahanay gacan dowladeed dowladu qofka wax qabsanaya wax la qabata madaxweynaha dalka yiri ceergaaba haddaa ka timaadan uma baahdina wax caawintaan dahabkii ka soo baxay ceergaaba baa cashuurta dalka oo dhan inta ka soo baxday airbooska marka dhoofay la yaabay waa dadkii dahabkii cirsida laga qaaday maanta a leedihiin waxaanu haysanaa biyaha naga xun waxaa naga xun meel bilays ma haysano waxaa nagu xun meesha waa meesha waxaas ka soo baxayna dalka lagu naaloonayo sida taliyaha qaybtu sheegana meel walba wax la leeyahay maanta xaggaanu ka gaadhnaa cirsiida iyo dhulka dahabka laga helay haddaa dhulkii garan weydan anigu hadalka waxaan ku soo goynay waqti gaaban waa loo talin doonaa tashan weyde dowladduna go-aan bay ka gaari doontaa dhowaan baan anagu nimi aniga gudoomiyaha istuwaa wasaaradda tamarta maanta dadkan degaanku waxay ka saareen 520 qof waa jaaniba oo u dhashay dalka Itoobiya dadka inta badan 500 iga soo saaray 900 laakiin qofkii ugu dambeeyay anaga ka qaadnay halka qofkii ugu dambeeyay halka anaga ka qaadnay dadka ballantooda waxay ahayd laba qodob bay nafareen qodobka koowaad waa in qofta mura jinnaba lagu arag meesha qodobka labaad waxaa bara saabka ee talaya qaybta iyo laamaha dowladda amniga inay cashida yimaadaan horta waxaan leenahay nebi aan loog soo gandhayaan ku gona gudoomiye hortoodagaas cashida khayraadka dalka ku jira marka koowaad dowlad baa leh marka ku xigtana inta Ilaahay dejiyay baa ka faa'iideysata halka aad ka faa'iideysan lahaydeen waxaad tilmaanteen in ajnabi oo dhan halkan idinku yimi oo cid kale wixii ka faa'iideysatay waa alxamdulillaah maanta inaan isla fahannay dhibaatadu halkay ku jirtay inay nidaam xumo ahayd bilowgiiba baashu qalloocsantay qalloocana idinkaagu salahaa mar haddaynaan maanta waxba ka hayn wixii dahab halkaa laga qoday wixii halkaa laga reedeena waxba ka haynu saa ka nahay oo xabad iskuulii iga dhisnayn oo lacagta laga bixiyey ama hal qolo hel isboosiyaaru ka dhisnayn waxaan leenahay
واحد دم مو ذا حقاج سناوي عدة معدن قلنا سأشرعي بس وقعتها وسارد وراقة سوقعتها كل يوم سوق تقبل كيس أمرتها شركة دواي منا يعني قارب سوا صعدة كوكل ويمن دونان وحكوا منا يعني نظام صحصن والأوجي هاي عرشيدة بيرسنت كلها هيدنا وعديها وبرشدو حي كهلي سعد هاي أو قبل كيس كده عرشيدة قبل كوه كهلي لها أو ينقريه وأنا أدب وحي هراي نوجا قصاري إنوجا قصارين هل كان هدي له هيدا هذا وأمركي نوجو هريسي وربحين بدن بينو كل لنا غندونا وح بدن هاس بينو سكورن دونا ديجامين عصبنا لباقرا عبد الرحمن عداني ستار تي في مجلة عارقابو.